Bueno, se lo hemos dado, me lo ha dicho usted. Dukuwa Rubina Nisha, Horto Hatai. TikTok waxaa jira magacyo ku qoran oo aniga aan lahayn. Dad badan intay soo gaceen TikTok baan kaala hadalnay lambarkaaga in soo siisa camal. Marka qofka aniga ma ahayn, inkastoo lambarkay heshana dhib ma laha, laakiin se aniga miyihi TikTokgaygu waa sawirka igu dhagan magacyadii igu dhagan YouTube ayaa igu dhagan midka TikTokga. Followgana waxaa waaye 1200 markii ugu dambeysay. Midka kalena waxaa waaye 7000 saan jeclahay. Marka haddii aad intaad la hadashay oon kuu jawaabi waayo walaal aniga miihi, aniga mar walba waan ku jawaabaa dadka. Saas ugaa. Halkan hadda ka gudbo, runaantii maamada hooyaday war waan ka helay gabar walaashay oo walaaltinimo hadee aan isku baranay ayaa magacaadii telefoonkii maamada hooyaday siiyey, way kari waysay telefoon walaalkeen siiyey. Marka way la hadashay, run ahaantii maamada aad bay u naxday waagii aan bilaa bulshada soo dhigay. Soo geliyay, aad bay u naxday. Mar walba oo magacaadii aan wici jiray intaanu bilaa bulshada soo gelin ka hor ataa, mar walba aan wici jiray waxaa la dhihi jiray niyo maamada hooyada mar walba way kaa murugaysan tahay, way xanuunsataa, daraadaad u xanuunsataa, murugo la adigeed. Marka waxaan ahayn qof aad iyo aad close aan u ahayn, iskugu dhowaan ahayn. Marka ala kulli xaal, markii aan bilaa bulshada soo dhigay aad iyo aad ugu naxday. Siday u naxday ilaa haddana way xanuunsan tahay, sidii walaalkay u sheegay gabadh walaashay. Geeridana way inoo siman tahay siduu yiri. Marka waxaan rajeynayaa inay haddii la dhaho berito way ilaahu naxariisto, way geeriwtay, inaan se rumaysanaynin xaaladda siday ku sugan tahay. Run ahaantii xataa taa waan gariidaya, hore kama soo duubin, waan shalay markii la sheegay ilaa haddaan gariidaya, wadnaha saa ii kurkuraaya. Haddii aniga horto masaajidka waan galayaa, waan tukanayaa, ilaahay waan soo baryaya, xaalato salaatuleedan tukaday, ilaahay waan u baryay, faldan idinkana igu soo duceeya hooyaday. Hadduu markaa teedii soo dhammaatay inuu u fududeeyo, ilaahay u fududeeyo. Haddii kalena xanuunka uu ka qaado, ilaahay igu soo duceeya. Mideeda kale maanta hal mid haddana ilaahay ka cabsan lahaa waxay tahay intaysan dhiman inaan is arag, aan meel wada fiirsano, wada hadalno. Marka sidaan dareemayana, masaje aan u qoray walaashaydana igamaysan soo jawaabin. Marka saan dareemayo hooyo security ayaa la saaray, walaalahay igama ogola inaan la hadlo, inay muuqaalkayga aragtana ma ogolaan. Waan dareemi karaa way hanaaqsan yihiin, sababtay hanaaqsan yihiin taas ayaka u taala, aniga ilaa hadda waan fahmi lahay. Balse haddii aan taan kasoo gudubno, aniga maanta qofka kali xun baryaayo waxay tahay hooyadayda, qofka kali xun rabo maanta nolosheyda aan ka cabsanayo inaan arkana waa hooyadayda. Dad badan ay yiraahdeen iyo bini'aadan aan usoo laabanayn, ilaahaygaa usoo laabo. Run ahaantii hooyadeedi ilaahay isku meel ayay ii saaran yihiin. Haddii aan ilaahay u toobad keenayo oo baryayana, hooyadeedu waa sidoo kale inaan yeelo. Ma ahan inaan dhahayo hooyadeedu waa ilaahay qalada iga fahmina, laakiinse haddii aan miisaanka aan saaro, sidaas isku meel ayay ii saaran yihiin. Waa habkaan u jeclahay maamada hooyadeedu. Marka fadlan ducadiina ayaan
weydiisanayaa mideeda kale. Haddii aad South Africa joogto, clipan aad aragto walaalo, fadlan ila soo xiriir, TikTok igala soo xiriir, si aan sharci ku heli lahaa falankeed. Haddii kuleeto Soomaalida si fiican u yaqaanaan xagga sharciyooyinka waxyaalahaas, fadlan ii soo sheeg. Hadda hadday noqoto inaan safaaradda Soomaaliya aado oo Pretoria ku taalo, oo passport Soomaali aan soo qaado, ayadana wixii faa'iido aad iga siin karto ra'ayi, fadlan iga soo siin. Waan i baryayaa, waan isalaamu alaykum, ilaa waqti dambe. Asalaamu calaykum.